principally aragtida siyaasiga oo ku kala duwan ee maxaafid iyo mucaarad laakiin ciidan ka in la daryeelo xildhibaan barka jaamac batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo warfidyanka kula hadlay aqalka golahaasi ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyad sanadeedka 2022 oo maalinimadii shalay ee golaha hor keentay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland waxaana uu taageeray in mushaharka loo kordhiyay ciidamada qaranka waxaana uu yidhi waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tola golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacayay la keenay golaha shalay tola xildhibaanadu su'aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su'aalaha la waday waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhageystay su'aalaha xildhibaanada waxa kale oo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaarka weyn leh soo diyaariyey intaa kadib miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd haddana shirgudoonka gooluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha sidii shalayba shirgudoonku sheegayey waxaan baan jeclahay xildhibaanada gooluhu aragtida siyaasiga ay ku kala duwan yihiin intaas maandhaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay waana taagnaan doonaa laakiin ilaalinta qarannimada wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin si kooban markaa waxaan doonayay inaan u bareefkareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan golaweynaha 28 kooxo xildhibaan kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaridka ama xisbiyada kala duwan ee Soomaaliland ka soo baxay waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 200% in loo kordhiyey laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda caafimaadkooda gaadiidkooda qoysaskooda weli inuu gaab jiro marka ka gool ahaan waxaa 28 kooxo xildhibaanba ka wada go'an iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan in miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo waxaan ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo saanu qaranka ugu adeegno xoojiyo waxaan ilaahay ka rajaynayaa mudduxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba waxaan ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu ilaahay xoojiyo marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo sektor baan runtii culayska loo saari doonaa loo eegi doonaa wax isbaan dhaaf inay ma doonaa wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan daneynayn dantoodaana ka dhex muuqan inay noqon doonto insha allahu maxamed cali aadan wararka telefishanka star hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogtaa in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus google app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعق ودري كرتها كنا ما أملي كرتها إن كبدان دوركم أديك إمبسا يا دولك كينيا يا تسجن لعق وحولي كرتها حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغدغي ذا المالي ديت إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي ذا الصمت لا يا ذيك لكي ليس أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين ككو هذلك أديك مراد يا إنترنت كما كقدح شبان كرا حد كستا يا حل كستا ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا يا حافظات فطو مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس